gaadiidku waxay ka mid yihiin kuwa inta badan ay dadku siyaabo kala duwan u adeegsadaan, isla mar ahaantaasina aanan looga maarmin nolosha maalinlaha ah. Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal aad ayay ugu soo badanayeen gaadiidku waayadii ugu dambeysay. Hase ahaatee, kororka gaadiidkaasi ayaa leh khasaaro iyo faa'iidooyin labada dhinacba ah. Waddooyinka qaar ee ku yaalla magaalada ayaa inta badan gaadiidku aanay isticmaalin, hase yeeshee waddo ka mid ah waddooyinkaasi ahna waddada halbowlaha ah ee ku taalla bartamaha Boorama ayaa aad u mashquul badan, waana waddada inta badan ay gaadiidku aad u isticmaalaan. Cidhiidhiga waddadaasi ayaa waxa weheliya dadka iyagu ku ganacsanaya hareeraha waddadaasi, taasina waxay sababtay in waddadaasi ay noqoto mid mashquul badan xilliyada qaarkood marka ay timaado. Gaadiidka inta badan ku soo kordhaya magaalada ayaa waxaa ka mid ah gaadiidka bajaajka loo yaqaano, iyadoona inta badan bajaajku ay dadku aad u isticmaalaan ugana faa'iidaystaan inay danahooga gaarka ku soo fushadaan. Ayaa bulshadu waxay mahadisay kororka gaadiidka bajaajka ay magaalada ku soo kordhaysay sanadihii ugu dambeeyey. Haddana bajaajku waxay noqotay mid khasaaro wadata, maadaama shilalka inta badan ka dhaca magaaladu ay sabab u tahay bajaajku. Shilalka inta badan ka dhaca magaalada, isla mar ahaantaasina bajaajku ay sababto, ayaa dad badani u dhinteen, halka qaarkoodna ay dhaawacyo badan ay ka soo gaadheen. Maamulka ciidanka taraafikada gobolka Awdal ayaa noo sheegay inay wadaan in qof 18 jir ka yar aanu wadi karin gaadiidka bajaajka, si loo yareeyo amase looga hortago shilalka bajaajka ee soo noqnoqday. Mid ka mid ah dadka bajaajka wada ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa isagu nooga waramay. Cidhiidhiga waddooyinka ayaa waxa uu fariin u diray maamulka degmada Boorama. Magaalada Boorama waddalaan kama jirto, magaalada waddooyin ku filan way leedahay, laakiin magaalada maamul xumo iyo nidaamka maamulka oo qaldan weeyaan. Marka waxaan u baahanahay in lagu sameeyo horta lambarkow, in loo sameeyo maamulkii waddooyinkan nakala hagi lahaa ama nidaam loo samayn lahaa. Talabaadii meesha keenaysana waxa weeye dadkii baa urta dagaxaysan, mid liisana waan haysan oo qof walba soo yariyanayo. Marka dhibaatada ugu badan ee magaalada ma khasaaraha u badan ama dhaqaale burburka koowaad ee magaalada haystaa waa kaa weyn. Waddooyinkii shalay ololaha lagu galayo iminka haawinaya, waddada iminka la sameeyey waan taaganay, wataad aragtaan weyna durdawada gooday, wada fuqday, waa adiga arkaya hadda weyna wada fuqday waddooyinkii. Marka waxaan odhan lahaa maamulka magaalada ama dowladda dhexe inay waddooyinkii noo habeeyaan, dib u habeyn lagu sameeyo waddooyinka gebi wada googo'ay, waddalaaniin kasta inay jirin in taamiga taaluun hal la habeeyo. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii tegay ee 2017 shilalka ka dhacay gobolada Awdal iyo Seral ayaa waxa u geeriyooday 22 ruux, tiro intaa ka badanna waa ay u dhaawacmeen, balse dhimashadaasi marka gobolada kale loo eego aad ayay u yartahay. Tirada khasaaraha shilalka ee ka dhaca gobolada galbeedka Soomaalilan waa Nuux Kadiyo, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.